الله هو نحرست وحمقالة برع حرنته قبل كتودير أسقر اللوجس بي قدميه الدقمة الدرقسي أحمد عبد الله جاب يوم يكون جريودي مقالة برع قبل كتودير وحنا أسق مرحوم كقاب جري قدميها قبل كتودير يسدو كلام سلين تلامه الدولة قبل كا غير كيف الدقمة برع محمود حسن دجلاب أي كور بهي التاريخ ذي الدور كيو كسوق عتيد بوليس كدلك مرحوم كلوا أسي برع العمد وحقه جل الدرقس قرانك تجلس واسنا وحقه جل الدرقسي فايف كتير ki horan wax u joogay iskuulka boordka ha ay beereed intii dambana ay timid wax ku dhameystay sheekh yusuf shoos barxoonin ay timid ka waha markii dambana saudi arabia u dhaafay arabia wuxuu joogay ilaa 9 sanoad ilaa 10 sanoad ahmed abdullahi ilaa intaa isku caan baan u hayn maran iskuulkan timid ka kooda jiray iyo maran subxaana in maran saudi arabia wada joognay fadhaleeradiisina farxan baa laakiin markii dambe oday waayeela oo gurgushaya buu ahaa ilaahay naxariisii jannada ka waraabiyo ilaa intaanu sulqeynayna intii uu waayeelka noqday dhalinyarada iyadii mooyaane in aad iyo aad u degan cidna aanay isqabsan buu ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cab iyo ku xigeenkiisa Maxamed Cabdullaahi Ibraahin iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Togdheer iyo laamaha dawladda ayaa tacsi tiray la u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay gudahaanba shacabiga Soomaaliland Axmed Cabdullaahi Kaawiyana ilaahay naxariista jannada gudoomiyaha ka waraabiyo ehelkiisii oo ugu horeeyaan qaruurtiisii nooriyihiisa ehelkiisa kale dhammaantood sidoo kale qaranka jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu ahaa runtii nin waxtar leh oo qaranka iyo ummadaba waxtar u leh ilaahay baynu uga baryayn naxariisto wuxuu inaga mudan yahay ilaahay qabriga hau waasiciyo ilaahay su-aasha hau fududeeyo ilaahay jannadii ha geeyo gudoomiyihii degmada Durqsi waxaan inuu ahaa nin khayr qabo nin wanaagsan aanu maanta shufaca uga nahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu naxariisto jannatul firdaws ka waraabiyo aanu ka markaa tii kacayna waxa weeyaan arkaysaan inta qof isugu yimi inuu ahaa nin muumina oo dib naceeb oo dad isku wada ninkaas ilaahay hortiiba ugu markaa tagayna gudoomiyihii degmada Durqsi ina gaab yoome waxaan ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa ta'ala inuu ilaahay jannadii firdaws geeyo nin wanaagsan buu ahaa inaad u qiimo badan buu ahaa baryaynaa oo u weydiinaynaa inuu jannadul firdaws geeyo dhinaca kale waxaan leeyahay qaranka Soomaaliland waa ka saxsanaynaa isagana waa mas'uul buu ahaa buuxa oo culus خليل براوران تيفيقا قرن كسماليلا مقالة برعو